waxaan ka ganacsadaa kalluunka. Kalluunka hadda sidii hore ma aha. Muddooyinkii dambe, waxaa suuqyada magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland laga dareemayay sare u kac ku yimid kalluunka lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee Kismaayo. Kalluumaysatada suuqa ayaa arrintan u sababeeyay dabeelaha xilligan ka jira meelo badan oo Soomaaliya ah. Kiilada kalluunka ayaa xilli hore waxaa lagu iibin jiray $2 halka xilligan ay marayso $6 iyo wixii kasii badan. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ku iibiso suuqyada magaalada Kismaayo ayaa sheegay sababta xilligan kalluunka uu sare ugu kacay. Kalluunka hadda baryahan dambe oo dabeelaha kaceen aad iyo aad maxaa la yaraaday, dakhligiisa hoos u dhacay. Kiilada malaayga oo waxaan gadi jirin $2 laba iyo bar, haddana waxaan gadaynaa kiilo $6 oo jeedarka ah. Kalluunka kale waxaan gadnaa $4. Asigii saas aa weli laacsan yahay ma waleho. Dadweynaha December waxay cunaan kuu raqiiska yah ee jecel. Waxay tahay qofki, waxay ku xiran tahay ninka badda oo ka soo bixinaya inuu ka helaa kalluunka ka fiican. Badda yaa kacsan. Hadda xabaddan waxaa lagu gaday $7. Waxay noqonaysaa kiilo $6 in la gado ama lacagteeda inaan ka raadsado, labadaas miday noqona walaashii. Kan badda ka keena $6 ka siinahaya dadweynahana. Dadweynaha kiiladii hadda kan badda ka keena waxaan ka siiyey $6. Waa laba kiilo malaay. Kiilo maanta $6 la gadaa kiilihii. Waxaan ka ganacsadaa kalluunka. Kalluunka hadda sidii hore ma aha. Kalluunka kalluun yar ayaa hadda gashay. Waxaan rajaynayaa kalluunka inuu noo soo bato. Dadka cuni jirana ay si toos u cunaan. Waxaan ka rajaynaynaa malaayga inuu noo soo bato. Waxa waaye malaayii hadda sidii waxa waaye doomankii sidii hore uma keenaya. Kalluunka hadda oo meesha aan ku miiska oo noo saaran yahay kalluunka tabadinta ama toonaha ama jeedarka kalluunka dadka oo jecel oo danayaan waay. Kiilo hadda saan aan kula leeyahay $6 ayaan la gadaa. Laakiin markii kalluunka balibaliga uu yahay $2 hal iyo bar ayaa la iibsaa. Marka anaga macnaha aniga aan kula hadlay gawaaridii kalluunka lagu iibsaa ayaan leeyahay. Kalluunka xaafadaha fogfog ayaan geeyaa. Marka dadka biryaha aad bay ii soo baxaan kalluunkii aad danayaan laakiin kalluun la'aan aad weyd macnaha darteed ayaa macnaha kalluun oo macnaha badii oo kacsan iyo dabeelo iyo dooyin iyo badda uu aadi waa awgad. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.